warar soo baxaya ayaa sheegaya in dooni ay ku degtay xeebaha Lampedusa ee waddanka Talyaaniga. Wakaaladda wararka ee waddanka Talyaaniga la yiraahdo ANSA waxay ku soo warramaysaa in dhowr qof halkaasi ay ku qariqmeen markii doontaasi oo siday dad soo galootia oo ka yimid qaaradda Afrika ay kula degtay doonidii ay saarnaayeen jasiiradaasi Lampedusa ee Talyaaniga. Warar dheeraada ilaa hadda lama hayo, laakiin waxaa jiray dooni kale oo yana dhowaan dad Soomaaliya ay saarnaayeen oo ku degtay xeebaha Greega. Dadkaasi qaar ka mid ah ilaa dhowr iyo labaatan Soomaali ah ayaa la badbaadiyey oo ku jiray. Dadka ku dhintay Soomaalidana waxay ahaayeen 17 qof. Dad kale oo ajnabi ah oo dalal kale sida Afghanistan iyo Suuriya u dhashay ayaa doonida la saarnaa. Muuno Abukar Nuur waxay ka mid ahayd gabdhaha Soomaalida ee laga badbaadiyey doontaasi oo ciidamada waddanka Greega ay u gurmadeen. Magaalada Athens iyadoo hadda joogta ayaan goor dhaw telefoonka kula xiriiray oo aan weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen. Walaalani Muqdisho ka soo baxay, laakiin hadda Istanbul aan ka soo baxnay ahayd. Doonan soo raacnay doonta adiga saacadii barcamal markay badda ku jirtay. Dadka isma lahayn way dadkaa ka badnaa, waynala degtay marka. Adiga isla 3 saacamal badda ku jirnay markii dambe ciidamada Greegaana badbaadiyeen. Wixii dhiman lahaa way dhinteen. Intii noolna hadda alxamdulillaah waa kana waa wada imaanay. Atalisa joogna. Xagee marka doonta u socotay? Istanbul baad ka soo baxdeen, xagee u jihaysnaydeen? Greega u soo socoteen. Greega, marka meeqa qof aad ku ahaydeen oo doontaad ku saarnaydeen? 63 qof. 63 qof oo kulligood Soomaali ah? May. 5 Eritrean ay ahaayeen, 3 Afghanistan ay ahaayeen, 8 waxay ahaayeen, 9 Suuriyaan ahaayeen. 2 dhimatay iyo 6 nool oo Suuriyaanka iyo 3 Afghanistankana way wada dhinteen. Inta kalena Soomaali ay ahaayeen. Marka Soomaalidiina guud ahaan meeqaad ahaydeen? Wallaahi guud ahaan ma sheegi karo, kala inta marka laga jaro 63 qof intii soo harteen noqonay Soomaalida. Marka meeqa qof oo Soomaali ah ku geeriyooday marka halkaasi? 17 qof, 17 ku geeriyooday, 9 dumara iyo 8 rag. Meeqa marka aad ku badbaadeen? 26 aan nahay, 24 rag iyo 2 dumar. Waxaa tiri doonta markii ay soo baxday saacada yar aanu soconay ayaa cilad ay ku timid. Marka bal taa nooga sheekee sidee wax u dhaceen? Doonta adigii hal saac ku jirnay iyadoo biyo soo galeen aragna markaana ka diimkay soo galeen. Ninkii waa loo wacay biyo soo galeen baasha caadi waa yu dhahay dhowr mar markaa u wacnay. Markii dambe khalaas kiyaa sii kacay, khalaas biyihii waaba kasoo buuxsameen. Wixii gudaha ku jiro dhan way dhammaadeen, wixii banaanka joogana waa hadda inta nool waa. oo doonta qabsadeen, yani madaxa qoray dira kuleed diraas ay qabsadeen, qaar laas yaroo saarnaa oo bac ay raaceen, bacdaas ay ku badbaadeen. Laakiin wixii gudaha ku jiray hal qof kama badbaadin. Xaaladdu sidee ahayd marka? Bal ii sharax. Markay sidaa wax u dhaceen, idinku dadkii dabaasha yaqaana mahe intii kale badda ku wada daateen? Wixii dabaal yaqaanay iyo waxaan dabaal aqoonin intaba badda waa lagu daatay. Wixii kolley wixii qofkii waqtigiisa dhammaadan u dhin, dadii way dhinteen, dadan dabaal aqooninna way soo badbaadeen waqtigooda wax ka dhinna. adigu sidaad u badbaaday bal iga sheekee. Wallaahi ani koraa saarnaa markii horeba gudama gelinani banaanka joogay. Markii arkay inay degaysana koraan fuulay, koraan bir doontaa iska yeestay ilaa ay nooga imaanayeen ciidanka Greega anagoo dhowr qofa. Doontu markay cilada gashay iyo intii laydinka soo gaaray intee u dhexaysay? Adiga 3 saacadood iyo baran badda ku jirshnay. 3 saacii bar kadib camalay noo imaadeen qolada Greega. Muuna waxaa tiraahday Soomaaliya Muqdishaad ka timid marka in dhibaatadan ay idinka horeyso Soomaadan ogeyn? Wallaahi dhibkaan oo kale inuu ka jiro ma ogeyn annaga. Markaa soo bixisid waxaas dhan laguma sheegayo, wax walba waxaa lagaaga dhigaa wax fudud. Doondaaraya waxaas waxba ma jiraan. Yacni markaa Istanbul tagtid ugu badnaan 24 saac kadib khalaas meesha aragta waa joogtaa. Lowladada xitaa lagu keenaa taaa Istanbul ku geynaya Ustari waxba ma arkaysid waxaas marka. waxaa ku tashanayna maahan kolle. Yaa idin soo qaaday doontan? Yaa idin siiyey? Maxaase idin kaga baxo lacag oo idinka qaatay doontan? Qolaa iska waliba dadka wadan kolley carabiya ku hadlayeen anaga saa ku qiyaasin Suuriyaan ay wakaayeen dad oo waxaa jira mukhalafiina oo dadka soo diro oo kurdi ah. Kurdidaasa adii la heshiini ayagaa lacagta kaa qaadanaya meela kala dhiganaysiin khalaasasaa doonta lagugu soo saaraa. Haddaa naba tagtid waa fasaxay, haddaa dhimatidna allah kuu naxariisto. Hadda marka xaggee ku sugan tihiin? Hadda Atalisa joogna. Dhibaatadaas soo marteen marka dadkii kula socday waa kuwa badda ku dhammaaday, qaarna laydin badbaadiyey. Rajadaadu waa sidee marka hadda, wixii laguu soo sheegay iyo halka maanta xaalkaagu yahay?
والله وكافي كل ديري وواح كل الدول يعني واح إسلامها أيه وقفة هرت على كل من يسمى دين كله لكن الحمد لله شدعة واح إلى وقرأت ما حد لا يده كوا كلا ساس وكلا يجونا لسوق القضية أما دي بات الرزق ساس وكلا قادنا يه والله إسكدا كل هرت لو يبي يلا يدت مو ملاين عيسى سومالين يلا يبتلي بيو مالو بالغدا ما دي وجيران يسوق قلنا تندو كدي مشير مو ملاين لكن كجوعان دي لها نفتي إن نفتا لنا هالرزق عيني رزقي الرفض بدنا كسور ريو iska joogan dhilaha meesha joogtiin ku turkiga joogo iyo ku Soomaaliya joogaba Muuna Abukar Nuur oo kamid ah 26 qof oo Soomaaliya oo ka badbaaday dooni dhawaan ku degtay xeebaha waddanka Greece oo iyadoo Athens joogtay warramaysay